dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa ka codsatay bulshada ku nool magaalada in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee ka socda Beledweyne. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad. Xilli qaar ka mid ah bulshada Beledweyne oo si iskood ah isku abaabulay saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen in howlo ka kooban ka saarista biyaha qashinka iyo qodis ay ku sameeyaan kiliga dhagax jibis ee ku yaalla xaafadda Xaawataako ee Beledweyne oo ka mid ah kiliyada ugu waaweyn ee fatahaad markii uu sameynayo webiga Shabeelle uu ku soo baxo biyahana u sii gudbiya xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako. Bulshada ku nool oo sababa in ugu dambeyn guryahooda ay ka barakacaan ayaa waxaa hawsha bogaadiya dowladda hoose ee Beledweyne, iyadoo ay sheegtay dowladda hoose ee Beledweyne in kaalin heel iyo hoo intaba ay la garab taagan tahay bulshadaasi. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiido dhigay oo ku hadlaya afka dowladda hoose ee Beledweyne ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay u tahay in bulshada gobolka ay ka qayb qaataan bilic soo celinta Beledweyne, wuxuuna hoosta uu ka hariiqay in hawshan ay socon doonto ilaa iyo laga gaarayo hadafka ugu weyn oo laga leeyahay oo ah in bilicda Beledweyne dib loo soo celiyo. Waxaan diyaar u nahay oo aan isugu nimiday munaasabadan, waxaan dhex taaganahay keligii dhagax jibis ee degmada Beledweyne ee xaafadda Xaawataako. Waxaa ka socda shaqo dan guuda oo muhiim u ah bulshada Beledweyne. Waxaad arkaysiin keligii aan hadda la bilaabay, waxaana bilaabay niman dhallinyara iyo dowladda hoose, ururka dhallinyarada oo isxilqaamay oo isu soo abaabulay oo ka dhiidhiyay dhibaatada magaalada Beledweyne, ururka wacyigelinta oo dhallinyarada Beledweyne. Waxaanan ugu talagalnaa annaguna inaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan aan ka qayb qaadano dowlad hoose ahaan. Waxaan soo cabirnay oo soo diyaarinay oon sheegnay oo dowladda hoose ay diyaariday meeshaani inay tahay biyaha Beledweyne dhibaatay inuu jidka ku xirayaa inaan tusno dadka. Meeshan taagannahay halaa hadda laga saaray waa ujeediin oo laga soo saaray. Haddana waxaa dhiman 8 mitir oo hoosa ah weli qashanku iskor saaraya oo isu saariyo hoos oo aasan kow ma joogto meeshaan. Waxaan rabnaa inta hadda la saaray waa loo jeedaa, inta dhimanna in lasoo saaraan rabnaa, halka webiga uga dhacay ilaa inta in la baneeyo oo la tuso Beledweyne in biyaha dhibaateeyey ay yihiin biyo jidkii laga xiray oo jidku ka xirayaa biyaha ay mari lahaayeen. Biyuhuna jidka haddii laga xiro cid walbay dhibaataynaya. Annaga marka baalayaashii soo qufay iska roogayaasha la saaraa qashinka intaba waa qarash. Bulshada Beledweyne iyo ganacsatada iyo cid kasto wax bixinaysa waxaan ugu baaqaynaa iyo dowladda dhexe iyo Hir Shabeelle iyo cid kasto in ay ka qayb qaataan waxa looga samata bixi kara heerka ugu hooseeya oo biyaha lagu bixi karo waa ama lagu maarayn kara masiibada mar walba Beledweyne saameynta. Cid kasta ha timaado waa tusaynaa waddada biyuhu inay ka xiran yihiin, cabiraan ku tusaynaa, waa si walbaanu tusaynaa. Dowladda hoose marka anoo ka wakiila duqa magaalada Beledweyne inaan munaasabadan ka soo qayb galo oo aan barnaamijkaas annagoo fulinayna amarka duqa magaalada Beledweyne, waxaan diyaar u nahay inaan dhaqaalena ku bixinno, juhdi ku bixin, amni ku bixinno. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay saldhigga taliyaha saldhigga degmada Beledweynena kaalin xoogan waa uga mahad celinaynaa siduu shaqada ula qabtay oo noola qabtay annaga. Waxaan ka dalbannay in furitaanka jidkaas keliga qashin bixintiisa saldhigga waa ugu tagnay, waa naga caawiyeen dowlad hoose ahaan, wuxuuna kaalin ugu weynuna ka qaatay. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa bulshada Beledweyne cid kasta wax bixinaysa inay ka soo qayb gasho qashinka lagu saaraa webiga oo lagu furaa jidka. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, bartanka keliga dhagax jibis, Beledweyne.